maanta waa maalin argiisa taariikh u ah, waxaynu soo galay doorasho midaysay reer geysa. waxaa codeeyey xildhibaanada dowladda taagan oo codeeyey dhammaan reer geysa oo dhan. runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadkii reer geysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan sida ay u codeyn jireen. taariikhdaasay leedahay. waxaa iyaguna sidoo kale maanta taariikha in hargeysa tahay magaalada qudhaata ee tartan ka dhicin ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen ee ay ka taliyeen walaalnimada iyo midnimada reer geysa, isu soo arkeen, isu soo qanciyeen, wax badan isu soo yidhaahdeen. dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcahays haysta ay weelka galeen. dabeetana markaa ay doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka, walaalkii Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. midnimo ayaanu seeskaba dhignay, gurigaa midnimadaan Hargeysa ka dhex taagaynaa insha allahu tacaala. dadaal baan la imanaynaa, kitaabka aanu ku dhaaranayna agtaydu eelayaa, dadkayga daacad baan u ahaanaynaa, dalkayga daacad baan u ahaanaynaa, sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa, ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa. xildhibaanada dadka reer geysa waxaan ugu bushaaraynayaa, rag qiimo leh oo garasho leh ayaa soo doorateen. raggaa gartay maanta inaan loola iyo loola kale aan la gelin midnimo. waxaana golahan taariikh oo sumad u ah xildhibaan mideeya ku jira oo iyaguiya magaca buu sitaa, ilaahayna waana mideeyey. dhammaantayo sidaasaanu gamcahays u haysanaynaa, maalin baanu shaqadooda bilaabaynaa insha allahu tacaala. na shanta sannadood waxaanu dhammaystiraynaa shaqada annagoo midaysan oo walaal ah insha allahu tacaala. intaasaan idin odhanayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan ilaaway arrintan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii muujiyey, odaynimo muujiyey, madaxweynenimo muujiyey, dadkiisa mideeyey, xildhibaanadan isu jiijiibay, ka gudba xuduudaha asxaabta, naga dhigay hal gole oo midaysan oo aanay ka dhex dhicin wax loolana iyo doorashii. runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca golaha ayaan isagana u mahadnaqayaa. anigoo sidoo kale magaca golaha ku hadlaya waxaan u mahadnaqayaa shacbigiina soo doortay Hargeysa. qof waliba xildhibaan waloo dowladeeda taagan tiro codob uu helay 17 xildhibaanna waxay iyagoo matalaya dadkii reer geysa ee doortay, waxay doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha, taasoo macnaheedu tahay Hargeysa oo dhan ayaana dooratay, Hargeysa oo midaysan baana doortay. ilaahay waxaan ka barayaa inaan noqono kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliya, kuwa dadkooda u shaqeeya, kuwa taariikh ka taga ee Hargeysa kaga taga, ee annagu idinku aa noo garataan maalintaan idin ka tegayno reer geysow inaad noo xidhaan taallo weyn oo sawiradooda ku yaallaan oo nagu xusutaan waxaan idiin qabanay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi.